waxaa soo baxayay digniino culus oo la xiriira dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaa laga yaabaa in nuclear u adeegsada Ruushka ay leeyihiin dunida oo dhan. Haddaba isha ayaa lagu hayaa waxa ka dhici kara waddanka Ukraine ama reer galbeedka intiisa kale. Barnaamijkan ayaanu si gaar ugu gorfeyn doonaa saaxiibayaal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay in iska horimaadka Ukraine uu halis ugu jiro in uu isku bedelo dagaalka saddexaad ee dunida iyo in NATO ay xor ahaan ku howlan tahay dagaalka in wakiil ay ka noqoto oo ay la gasho Moscow iyada oo siinaysa hub caalamiya waddanka Ukraine. Wareysi dhinacyo badan taabanaya oo laga sii daayo telefishinka dowladda shalay oo Isniin ahayd ayaa Lavrov waxa uu sheegay in halista iska horimaadka nukleerka ay tahay in aanu dhayalsan karin, isla markaana udub dhaxaadka heshiis kasta oo lagu soo afjaray colaadda Ukraine ay ku xiran tahay inta badan xaaladaha milatariga ee dhulka. Wareysiga ayaa waxaa laga sii daayay telefishinka dowladda saacaduun kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo xogeyaha difaaca ee waddanka Mareykanka Lori Austin ay booqdeen Kiev, waxayna u ballan qaadeen kaalmo milatari oo dheeraada oo la siinayo Ukraine. Austin waxa uu sheegay in Mareykanku uu doonayo inuu arko Ruushka oo jilicsan, waxa uuna ballan qaaday in uu hubeynayo Ukraine si uu uga caawiyo in uu guulka gaaro ama ay ka adkaadaan Moscow. Mareykanka ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu martigeliyo kulan ay isugu imaanayaan in ka badan 40 waddan toddobaadkan. Wadahadallada difaaca ee la xiriira Ukraine, kaas oo diiradda lagu saari doono keenista hub badan oo la siiyo Ukraine, waxa uu sheegay inuu dalbanayo in sida uu Mareykanku u taageeray Ukraine loo taageero oo dalalka reer Yurub oo dhan ay bixiyaan hub iyo saarad militari, xitaa dhaqaale lagu iibiyo hubka ay muhiim yahay, ayuu yiri. Intii lagu guda jira wareysiga Isniintii, Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waxa laga weydiiyey muhiimadda ay leedahay in laga fogaado dagaalka saddexaad ee dunida iyo in xaaladda hadda jirta ay la mid tahay xiisadda gantaalada Kuuba ee dhacay 1962 oo ahayd meel hoose xiriirka Mareykanka iyo Midowga Soofiyeed. Lavrov waxa uu sheegay in Ruushku wax badani ka qabanayay ama ka qabanayo sidii uu u ilaalin lahaa mabaadiida ah in uu ku dadaalo sidii looga hortagi lahaa dagaalka nukleerka, haba yaraatee ma ogolo, laakiin waxaa ku qasbaya, buu yiri, kuwa ka soo horjeeda oo Mareykanku ugu horeeyo. Tani waa meesha ugu muhiimsan ee aanu wax walba ku salaynayno. Khatarta hadda waa in aanu mid aanu inta badan ay dunida u badan tahay inay dhici karto, ayuu yiri Lavrov. Ma doonayo inaanu kor u qaado khatartaasi si macmal ah. Qaar badan ayaa jeclaan lahaa taas. Khatartu waa halis, waana dhab, waana in aynu dhayalsan oo aynu ka fogaanaa wax walba oo keeni kara in nukleer dunidu ka dhaco. Dhulanka Ruushka oo 2 bilood jirsaday ayaa Ukraine dhankeeda waxa ay ka soo seegaysaa arrimo halisa, waxaana weerarkan ugu weynaa ee lagu qaado dal reer Yurub uu noqonayaa 1944-kii weerarkan waxa uu sababay dhimashada kumanaan kun oo qof, waxaana uu hoos u dhigay magaalooyinkii iyo dhul badan oo uu burburiyey, waxaana uu qabsaday in ka badan 5 milyan oo qof oo inay ka qaxaan Ukraine waajib ay ku noqotay. Moscow waxay ugu yeertay ficiladeeda howlgal military oo gaar ah si hubka looga dhigay Ukraine loogana ilaaliyo Naziga. Kiyev iyo reer galbeedka ayaa sheegay in tani ay marmarsiiyo been abuur u tahay dagaal gardaraa oo loo meeldayin oo uu Ruushku ku qaaday dal madax bannaan oo uu leeyahay madaxweyne waa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Eedeyntan loo jeedinayo Putin waxay dusha ka saaraysaa in wax walba oo dhacay isagu mas-uul ka yahay. Hogaamiyaha Ruushka horaantii dagaalka ayuu sidoo kale heegan sare geliyay ciidamadiisa nukleerka, isagoo tix raacaya hadallada gardarada ee reer galbeedka. Bartilmaameedka sharciga ee Lavrov ee difaacaya ficilada Moscow ayaa sidoo kale ku eedeeyey Washington in ay wadahadal la'aan hadda sameynayso wax walba oo ay kaga horjeegi karto Ruushka oo ay kaga xanaajinayso. Mareykanku si dhab ah ayuu u joojiyay dhammaan xiriirkii ula lahaa sababtoo ah waxa uu nagu qasbanaaday in aanu difaacanno dadkeenna Ruushka ee jooga Ukraine. Lavrov ayaa sidaas yiri isagoo ku celceliyey sababta keentay duulaanka Moscow ee deriska koonfureed ee Ukraine, laakiin waxa uu sheegay in sahayda reer galbeedka ee hubka casriga ah oo ay ku jiraan gantaalada lidka taangiyada ay Javelinka loo yaqaano, baabuurta gaashaaman iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee cidna awoodin ay ahaan doonaan tallaabooyin kale oo daandaansi ah oo loo xisaabin karo in lagu sii dheeraado colaadda habkii lasoo afjari lahaa dagaalka, waxaana si toos ah u sheegeen in dagaalku uu ku sii fidi karo dunida inteeda kale inta hub la siinayo Ukraine. Hubkan ayaa noqon doona bartilmaameed sharci ah oo loogu talagalay milatariga Ruushka oo ku howlan howlalka gaarka ee Ukraine, gaar ahaan dhanka bari, ayuu yiri Lavrov, wareysi gaar uu bixiyey.
xarumaha keedinta ee galbeedka Ukraine waxaa la beegsaday in ka badan hal mar. Ciidamada Ruushka sidee ayay wax kale u noqon kartaa? Ayuu ku daray NATO xor ahaan waxay dagaalku ku jirtaa Ruushka, iyadoo adeegsanaysa wakiilkeeda, waxayna hubaynaysaa wakiiladaasi oo uu kala jeeda dalalka deriska la ah. Waddanka Ruushka oo Ukraine ugu horeyso, dagaal micnihiisu waa dagaal, Ruushkuna kama baqaya, ayuu mar kale wareysigiisa ku yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas. Waxa uu sheegay in maamulka Kiyev aysan gorgortan ku jirin, si niyad sami ahna ay madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ah jilaa hore uu la mid yahay ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo ciyaaraya dadweyne ama ciyaar dadweynaha u soo bandhigaya halkii uu wax ka qaban lahaa hawsha gacanta uu ku haysa ee gorgortanka kula jirtay nolosha bini'aadanka la badbaadiyo. Waa run in ay jirta khatar weyn oo dunida ku soo wajahan, waa sadhab in aysan jirin cid badbaadin karta oo ama isu diyaarinaysa inay badbaadiso. Waxaa reer galbeedku iyo NATO isku diyaarinayaan in Ruushka ay la dagaalamaan, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda. Waxay la mid yihiin hab ay u awoodaan in ay u ciyaaraan. Tusaale ahaan, waa ku dayanayaan in gorgortan ay geliyaan dhiig dadeed, ayuu yiri Lavrov. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu Moscow ay sii wadi doontaa la hadalka kooxaha wadaxaajoodka ee Ukraine, ayaa lagu yiri. Sida xaalad kasta oo ciidamada qalabka sida loo isticmaalo, dabcan wax walba waxay ku dhammaan doonaan heshiis, laakiin xuduudaha heshiiskan waxaa lagu go'aamin doonaa marxalad ficilada militariga, kaas oo heshiiskani noqonaya mid dhaba, ayaa lagu yiri si wareysiga. Sidoo kale, hadalka Lavrov ayaa yimid uun kadib markii ay soo baxayeen warar sheegaya in Putin uu miiska ka saarayo suurtagalnimada inuu heshiis la saxiixdo Ukraine kadib markii uu quustay markabka Moscow ee caalamka badda madow isticmaalayay. Waxaana si toos ah u sheegay in markabkaasi uu saameyn u yeeshay ama saameyn u geystay waddanka Ruushka. Wargeyska Financial Times oo soo xiganaya saddex qof oo lagala hadlay wadahadallada uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in koor sii horeysay oo Isniinta ahayd in Putin uu muuqdo in uu doonayo inuu qabsado dhulka Ukraine inta suurtagalka ah, halkaasna kadib uu ka fogaado wax walba oo wadahadal ah. Waxa uu u baahan yahay inuu helo hab uu uga soo baxo kan guuleysta, mid ka mid a dadka ayaa yidhi. Laakiin Moscow kadib uma eka mid guuleysata, sababtoo ah waxay ahayd bahdil xooggan waxay la kulmeen. Marka loo eego dhanka caasimadda, dhimashada Musgaafa waxay ay daba socotaa go'aankii ama go'aankii gudoominta ee Ruushka uu kaga baxay waqooyiga Ukraine, isla markaana uu kaga tanaasulo qorshihiisa uu ku doonayo inuu ku qabsado caasimadda Ukraine ee Kiyev. Hadafkiisa uu sheegay markii uu bilaabay duulaanka 24-ka Febraayo, Moscow ayaa hadda sheegtay in hadafkeedu yahay in ay qaadato Donbas ama ay qabsato oo ay gobolka warshadaha inta badan looga hadlo Ruushka afkeeda oo bariga Ukraine ku yaalla, iyada oo labada dhinacba ay sheegeen in ololaha bariga uu socdo. Haddana Ruushka weli ma uusan qaadin duulaan dhan walba ah, mana uusan gaarin wax horumar oo la taaban karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in goor dambe Isniinta ahayd ay digniinaha Lavrov ee ku saabsan iskahorimaadka nukliyeerka keliya ay ka dhigan tahay Moscow in ay dareemayso guuldarro, wuxuuna ku booriyey reer galbeedka inay sii wadaan taageerada Kiyev. Ruushka waxa uu lumiyey rajadii ugu dambeysay ahayd inuu adduunka ka cabsi geliyo in uu taageero, ama haddii taageero Ukraine la siiyo in la dunida baaba'ayso. Kuleba ayaa ku soo qoray Twitter-kiisa, "Marka hadalka khatarta dhabta ah iyo waxa la mid ah waxay noqotay mid ay iska dhahaan reer Ruushka, tani waxay la macno tahay oo keliya Moscow inay dareemayso guuldarro Ukraine ay ka heshay. Sidaa darteed, dunida waa in ay laba jibaartaa taageerada Ukraine si ay u guuleystaan ayna ilaaliyaan amniga Yurub iyo kan caalamka," ayuu mar kale ku yiri qoraalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine. Wadaan saaxiibey, halkaas aynu ku soo gabagabeynayaa barnaamijyadeenna tan iyo qaybta kale. Inta aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.